dawladda Kenya ayaa baad ka ka cadaysay in maamulka Jubaland oo ka tirsan maamulada federaalka Soomaaliya ay u sameysay danaheeda qasatan inay ku ilaashato xuduudaha kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Sidaasi waxaa yiri agaasimo ku xigeenka sirdoonka qaranka Kenya Nuruddin Yuusuf Haaji. Waxaanu abuurnay maamulka Jubaland si aanu u sugno ama u ilaalino xuduudda Kenya. Sidaasi waxaa yiri Nuruddin Yuusuf Haaji oo hadda ah agaasimo ku xigeenka sirdoonka qaranka ee Kenya. Warkan oo aanu ka soo xiganay wargeyska Star ee ka soo baxa waddanka Kenya, Nuruddin waxa uu sheegay in danta Kenya ay ku jirto inay ilaashato xuduudaheeda, qaasatan goobaha colaaduhu ka soo diiqi karaan oo ula jeeda xuduudda Kenya ay la leedahay Soomaaliya. Kenya ayaa marar badan oo hore iska fogeysay inay u abuurtay Jubaland danaheeda darteed, halka maamulka Jubalandna ee Soomaaliyana ay markasta ku adkaystaan inay ka mid yihiin maamul goboleedyada Soomaaliya ee ku yimid nidaamka federaalka ah. Kenya ayaa had iyo jeer waxay cabsi weyn ka qabtaa weeraro dhulkeeda ay ka geystaan xarakada Al-Shabaab, sidaa darteedna dhismo ayay ku wadaa derbi weyn oo ay ka dhisayso xuduudda u dhexaysa labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya. Barnaamijyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhisidda derbigaas oo weliba Kenya lagu eedeynayo inay dhowr kilomitir gudaha u soo gashay dhulka Soomaaliya ayaa waddanka guud ahaan meelo kala duwan ka dhacay. Derbiga waxaa iminka Kenya marinaysa oo ay ka dhisaysaa magaalada Baladxaawo ee Soomaaliya. Warkii oo aan idin soo jeedinayay aniga oo ah Aamina Muuse Wixliye waa naga intaa. Tani intaanu mar kale ku kulmi doono war noocan oo kala, waxaanu idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.